toban sano ayaa laga joogaa dib u xurashadii xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga oo 500 oo qarni ka hor ahaa walaalo xiriir wanaagsan lahaa oo dunidan isaga dhow. Soomaalida oo micna darro isu dilaysa in ka badan 20 sano, abaarna uu Alle ku salladay oo dhulkii uu qalalay beerihiina ay laadeen xoolihiina baabeen dunidana ay jabkeenna daawanayso ayay Turkiga u adkaysan waayeen, waxaana ay inoo fidiyeen gacan walaaltinimo oo naxariis leh. Xilliyadu waa isdaba yileen, balse xilligaas aan tilmaamayo waxay ahayd 2011 oo maanta laga jooga 10 sano. 19 Agosto sanadii 2011, dharaar cad ayuu u dhaarsanihii Turkiga waa ordi gaane ka soo degay Muqdisho, taas oo ka dhigan inuu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay oo ka socda dal ka mid ah dalalka dunida oo Soomaaliya soo booqda burburkii kadib. Dunidana mar qura ayuu ku soo wada jeediyey indhahoodii, waxaana uu ummadda Soomaaliyeed u muujiyey walaaltinimo soo jireen ahayd oo muslimnimada iyo dharar wadaag ayaa sal u tahay. Waxa uu ordigan mataareeyey calanka buluuga xidigta cadaxda ku leh waa keene, iyo kan guduudan ee bisha cad iyo xidigta cadaxda ku leh waa kii Turkiga, waxaana laga bilaabay maalintaas uu furay dhabba ayan ku dhiiran hortiis inay maraan dalal badan oo muslimnimo iyo afrikaannimaba aan wadaagno, kuwaas oo ka qoslaya gooska dambe naguna daawanaya jabkayna hayay ee aan gacmaheenna ku keensanay bilowgii sanadii 1990-kii oo Soomaalida u ahayd sanad qumayada ay eegatay hubna laysugu dhiibay oo dhexdooda ay isu dilayeen midba kii uu ka tabaroon yahay. Sayın Cumhurbaşkanımız hem Somali Türkiye'nin tarihine yakışır şekilde kardeşliği tekrar canlandırmak. Waqtigaas waxaa Soomaaliya soo booqday madaxweynaha waddankeena Recep Tayyip Erdogan si indhaha caalamka aan ugu soo jeedino abaarta ka jirtay Soomaaliya iyo si walaalaheena Soomaaliyeed aan u gaarsiino kaalmada iyo taageerada aan awoodnay. Waxaana safarkiisa madaxweynaha ku weelinayay fanaaniin, ganacsato iyo waxgarad kale. Booqashadan taariikhiga ah waxay beddeshay taariikhda iyo xiriirka labada dal oo waxa ay wanaajisayba mustaqbalka walaalaheena Soomaaliyeed. Turkiga garab istaagga iyo walaaltinimada ay maanta noo muujinayaan ma ahan mid uguba yacni bilow ah, balse qarnigii 16-aad xilli ay amxaara doonaysay inay cagtana mariso oo ay tirtirto Soomaali oo idil ayay inagu garab istaageen dagaal aan la galnay amxaaradii, xilligaas oo ay Turkiga ka arraminaysay boqortooyadii Cismaaniyiinta. Xiriirkaasi waa mid soo jireen ah oo gaaraya 100 sannadood ilaa qarnigii 16-aad 1532-kii dagaaladii Axmed Gurey iyo boqortooyadii Amxaarada. Turkiga oo waaga ahaa boqortooyadii Cismaaniyiintu waxa ay u soo gurmadeen taageero ballaaran oo gacan iyo hiil iyo hooba lehna ay siiyeen Axmed Gurey, iyagoo u soo gurmanaya xadaaradihii waaga jiray qayb weynna ka ahaa Turkidu Cismaaniyiinta waaga ahaa quwadihii dunida ku loolamiyay kuwa ugu weyna ka mid ahaa. Joogitaan la taaban karo oo waxgal ah ayay ku lahaayeen geyiga Soomaalida iyo geeska Afrika guud ahaanba, khaasatan Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya waxay lahaayeen joogitaan rasmi ah iyagoo magaalada Berbera nidaamka biyogelinta oo ilaa hadda la isticmaalo iyagu sameeyey, jeelka weyn ee Berbera iyagu sameeyey, masaajidka weyn ee Jaamaca Cismaaniyiintu waqtiga ay sameeyeen, sidoo kale Seyla iyo dhulka raadad bay kaga tageen boqortooyada Cismaaniyiintu. Markii ugu horreysay taariikhda dunida, dowladda Soomaaliya ayaa safaarad ka furatay dalka Turkiga
سندي كون سجال بقول لحية تضباطنكي بل سلوا سنوون كدب سندي كون سجال بقول سجالية تضباطنكي تركيا أو كجوابا يا أرنتاز أي سومالي كفر تي سفارة دولة تركيا وعيكون ديرتين شركة هذا جار كلولي هاي يكو هذا الدولة أي مالكش يكون سميان كابياش نقالها يدل كنا تاسي بدل كيدنا وحاي شقابو رو سميين بقلال سومالي او بساردي اي كود ديلوتي دل كينا لاميو قرحان اي اي دل كنوغو سميين وحانا دبوينك مغالوينك قاراي سورين ليرار عد عيادة كشدال قاتا او هبين كيفيا نولكا كواس او اوودوله ان اي كتو سيان قرايا دا نولكا سعوتا حرو ما عافيماد اي اي دل كهير جليين اي للبيودنا waxay ka qodeen deegaano tira aan lahayn xarumo waxbarasho oo tayo leh ayay dalka ka fureen waxana ay waxbarasho lacag la'aan siiyeen arday badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo Turkiga wax ku bartay iyo kuwa kale oo hadda ku baranaya waxana ay si dhab ah u garab istaageen shacabkii ay abaaraha iyo fatahada wabiyada Juba iyo Shabeelle ay saameeyeen waxay dawladda turkiga qayb ka noqdeen soo laabashada quwadii ciidan ee dalkeena lahaa waxana ay ino tababareen ciidamada oo farabadan kuwaas oo maanta ku kala abtirsada militaryga commandoska gorgor iyo booliska sida gaarka u tababaran ee haram caada waxaan u mahadcelinayaa دولت صاحبها أنها والها أنها تركيا زلوته دولت تركيا في صوماليا وحليلة هاي حليل صاحب تنمو يحرير دير وكمضا بقرى لسره وحن رجينا يا إن شاء الله حرير كاسم سيح يقصده سرادة صوص عضا يا قرنية صوص عضا إن شاء الله دولة هنا هدو إنه نوصو بحان قرن يرو لبسنو كجري أكاديمي oo bartay cilmiga militaryga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno waxa ka heli kartaa oo kaliya saaxiib iyo walaal ka heli kartaa farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa wanaajiyay u sii noqday xiriirka labada dal waxana Turkiga uu siiyay fursada ayan helin dowlado badan oo ku taamaya in mar uu Soomaaliya ay maalgashi ku sameystaan iyaga oo ka masayraya Turkiga Abdishakur Shashawar Bahinta City